habeenadu kala farxad badan barnaamijyaduna kala qiimo badan caawo waxaan u dabaaldegaynaa oo halkan dharkan cascas iyo wejiyadan quruxda badan u soo fadhiisannay oo aanu isniir daawadayaasha meel walba dunida ka jooga ee soomaaliyeed balla wadaaga fanaaniintiina quruxda badan iyo habeenka jacaylka habeen walba waa jacayl laakiin habeenkani waa habeenka uu ku suntan yahay 14 February waxaanuna joognaa oo ugu dabaaldegaynaa caawo iyadoo corona jiro aanu haddana ka fadhii weyne oo idinka fadhii weyne oo idinka joog weyne oo safar laga yimi oo gobollo iyo dalal kaleba laga yimaaday si ay fanaaniintiinu idiin qanciyaan oo yidhaahdaan bal caawo aad da wadaagteen dad badan ayaa karoonihii guryaha ku xeraysan intii dhimatayn ilaahay ha u naxariisto inta karoonuhu guryaha weli hayana ilaahay caafiyo aniguna barnaamijkuna waa habeenkii jacaylka iyo casaanka iyo farxadda aniguna waa england oo england joogta oo dabcan fanaaniinta reer london halkan martida ugu ah dhinacaa laga bilaabaa midigtaa laga bilaabaa inantan quruxda badan ee xidigta ayaan jecelahay inaan ku bilaabo ee farta xaajiyaysoo dhawow waa dhamahay walaashay iglan waa mahadsan tahay sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkaagan quruxda badan ee caawa a london ku daadahinaysa uu kaamiramiistahana noo yahay cabdiraxmaan soomaali maasha allah dee waa kaasa kambeniga duubaya cabdiraxmaan soomaali brodacti bal magacaaga waxaan rabaa dee farta xaaji adigaa soo yara gaabiyey magacaaga saddexanaa dadka la yara wadaagtid adoo soo koobayay waxaan jeclahay farxadda inana hore iyo heesaa ulaga wadaagna dadkeen maasha allah horta ummadayda soomaaliyeed anigu waa jeclahay mar walba inaan farxadda la wadaago shacabkayga ummadayda dadka aan ka dhashay wa salaamaya dhammaantood magacan farta xaaji horta anaa la baxay haye yaraanteedaaba jeclahayba inaan magacyada soo gaagaabsado sideedaba markaa farta friid baa teedaa la baxay markaa farta xaaji waa reer fiinland caawa halkan marti noogu tahay waxaa ku xiga inaan hadda fanka soo miyuu soo gelayaa miyuu ku jiray bal cabdirasaaq ayaan leeyahay xaaji madaxay soo dhow cabdirasaaqow waad mahadsantahay england iyo dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay walaalaha kale sahro iyo kran iyo farto midigteeda fadhida iyo saaxiibka kaameramaanka laga istacjabay ee galbeedka magaalada london iyo london xoog kuasaawajal waa maadsanta aniga waa cabdirasaaq oday soomaaliyeed baan ahay sida iga muuqataba fankana horey baa ugu jiri jirayo dee waxaan ka ahaa caaqilka fanka maya sidaad usoo labisatay iyo saad habeenkii jacaylka iyo usoo xustayo waxaan ku yidhi xaalkaaga waa cirkaas aad iyo aad marka soo dhawaada 14 February dee maalin jacayl bay noogu sheegeen gaaladu laakiin waa jacaylku dee soomaali baa nahayo inagama dhammaado maalin habeen iyo maalin baa inoo jacayl markaa dhinaca fanka markaynu sii eegno fanka dee mahaddaad soo gelaysaa mahoraad ugu jirtay bal informationkaago saxa noo dhiib fanka wallaahi saadaad sii geli rabta layskama soo galo haye qofku waa inuu ama talent leeyahay ama hobi u leeyahay ama abwaan wuxuun dee waa inaa macni maxaan ku yu aar raytaa marka adigu halkee ku jiraa adigu teetalkee kaga jirtaa markaa waxaan kaga jiray weligey wax iska ahaa nin iska fan oo iska fan jecel oo sports ahaahe marka fanka waa iskaga jiray weligey waxaanba isle waa ku dhashayba marka waxa weeye dee funkiina wuxuu noqday dhallinyaro hadda kusoo ururay inaa qaybtii dadka waaweyn soo nooleyle dadkeena waaweyn oo awooyaal iyo awooyaal iyo ayeeyooyin iyo sometimes xusuustii 70s-80s-kii inaa ugu tuuro idhaahdo war dadkiina ha ka harinina marka cala kulli xaal warka lama saaraade warqabaad ugu jirtaa fanka waayo waa isoo noqonayna bal heesaad caawa noo sididiya halkan waxaad noogu soo dhigtay dhinacanaan rabaa inaan u baydho halkan waxaa fadhiya wareegtay soo tahay midigtaada ii ka socotaa fanaanadeenna oo safar iyadan nooga timi birmingham bay ka timi london bay caawa halkan nagula dabaaldegaysaa sahre mooge sahar soo dhawo waad mahadsantahay england thank you very much warbagam hadalkiibaad soo koobtay waan idin salaamayaa dhammaantiin iglana waad mahadsan tihiin waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caawa anigu de hadalka kuma wanaagsani waad taqaanaa laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinla joogo dhammaantiin halkan fanaaniin qaaliya oo aan aad
هيسو ذوق هلا فنانين هذا صوب حياة عصب عقلك فنك أعد له بحنا أعد يطلعوك بحنا ديجا يا ديجا يا عبد الرحمن كمرستها قالجا لما أنت بأعد يطلعني سلامية شعب كان صدوك لأعد يطلعني سلامية وفرح سنة هاي أعدون محسن تاني ونحكي لي سودو إكران حرالة عطك يموقي أنت ومرك الله مقلد هذا الله مكريه إكران يجوري شيء مبالي إكران يسولو ولا إكران أنا ما سنت ولا لوندوه أذ ماكو سلام هرت وانك هذا وانك كل فيسبوك نو كوسو قلي يا مرنوي وعاد تاسة فرت تعالك هنا دافو تعالك مرك هنا دافو حلو نسوق قلا تعالك مرك هنا دافو أنا كي جن سوق قلي أنا كي جن سوق وات هاي وحن كلية هاي هبين كنن ود بلدينا وهبين كي تعالك إكران يدد بقى من سن إني عاون تعال تود كيف طاي أنا جو هبين ود بوي تعال سيدا طبعا واجي ما بكمل دقو يجمع ود دقو يجمع بحوم هاي اسكف هندي عاون تعال الله هاي إنه هلكن حد جاجينا فديو لكن هلكن عنك سلامي يا يو سلامي حاج جيجي عرفت سحرديد محمد سحرديد وحلا يد هل كنا تقرب كذا فرديد بيه هذا وهل كان شعر عصي صحده سكفاندي ها والله بالله هاي مركا ويا مرتا تعال كويس كتيرة دنا ومتشرو مركا نقدر كا ويس كتيرة بعدنا هاي سار كتعال كويس كساري كودي يقول أنا لو حلينا يا صحاب سار كويس كتيرو تعالوا ناكسل تكسل هذا وأنا ما دابي ديفوتين February اللي يدي تعال با هذا قروين كان إن لد جن هيدا هذين تعال كان تاجرنا أنا كم حنقول له نقول على هم يوم البان نقول تاجرنا يا معلوم الباء تعال ونكسب من لي هاي فانس كيج ملك ستيتشو جان أصحاب تيجا فهم دقيقة يدي هذا يسو درعس أظهر هالكن يسرع عادي عصان كسو حدي إن برامج كسيت وصو حد ورص عندهن تان وهذا نجلس عطان إمن كا إن عبد الرحمن الصومالي برودكشن يجلن شو وحالكن استوديان ورص كان وعاو تعال كي يقول إنه الدبل دقيقة إن خبر دويل كي لقى ده ورد عايز سنة كنا خبر يرى سيدو كله داوس كتعال كي هالكن جوجا وحد شو كبقرة دي أعمال جولد إن وانو بدن هاي مقعية أفراد بدن بس إنك هي سها وحن تعال يددكوا إلى وعاو ويفرح دي وحن تعال سهر موجي ميكروفون كي يقول علي هاي إيلان هيستا إن كده فرين برامش كنا عشقة مبر ولي لا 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 ما نبيني ناي وهس أنا أدي هذا تعال هاي واو مركب ماذا ما أي تاي هبين كي تعال كعوا ده واحد تعال دينا نهس you know تعال كهاد ليس عنك قريب كلام أذ بنو تعال الله عاوين أذ جنا أدي حد جاجي عبد قبوتشي دين عنا فديو لكن ده حدي وحوض قبوة أذ أذ يا إكرام واسدة تاي absolutely واسدة تاي ها إن عبد الرحمن يا تعال هاي ناني مكنا أي مسوي هاتو يا هاي بركو مطال هاتو يا هاي
tahay sahri de waati halka ay na qaadayo jacaylki uu ina biya dhigayo gabigeena waxan kuuray dhulkii ba socdo cirki ba dhaqaaqay waxaan rabaa inaan de saara ka soo noqdo bal saara iniga iniga celi abdisaaqo iniga daba gay saara aad iyo aad sharaf iyo karaamo dadna baa santu la celtigay aniguna waxa weeye hore saa kugu sheegay dadkii yar yar maadaama ama
anada ilaahay noqo kumaan ilaawine noqo kumaan ilaawine noqo kumaan ilaawine amin allah yow wa amanada de amin allah yow wa amanada de ilaawine noqo kumaan
ilawine adoko kuman ilawine amin allah yo wa amanata de amin allah yo wa amanata de de markii hore heesta kamaan hadlina waxaan siri de odag waa ku dhaxdhacaya meesha absolutely meesha odaga marada ka dhacay saacaa laakiin waxaan kuuri ilaahow na xariisirta tabeec waanu ka samirnay caawanu ka samirnay intii aan soo meel soo fadhiyay oo fanaan wareysanayna fanaan aan inaan waxaan kuuri aan fanaan ahayn oo codkaaga aslan waligeey ma baan aragba wallahi waraan kugu sheego imaamadaada lama haysan karaan kuritan ma ku saaraa aad iyo halkaa waa gudoomay mar maadaama sax la qaamay oo dadkii hore de waa inaan at least maya tubeec waanu ka samirnay caawaanu tub fanaaniin kale waan weydiin doonaa tubeec waanu ka samirnay caawaanu ka samirnay maya waxa weeye dadkii waaweynaa waxa iga keenay waa qiiro aan u hayo dadkii soomaaliyeed marka dadkii hore oo fanka ka fariistay qiiro jaban ina qaarad in boorka laga jafjafo marka cabdirsaaqow waxaanu coda oo waxaan ku dhahay haybada oo sharafa oo karaama oo aanu caawa tubeec uga samirnay halkii baad la fadhiday wallahi waxa la nafta dooji mooye xaraga laga dawaaday haya ana ku raaxaysan jiray miyad ku shaqaysan jirtay haa ku bashaar jiray nafteeda bas ila marka taa dareysha mid kale ku marka caawada siray shacabka gaasiin nafteeda tiri warniyo intaas enaf senaf ummadada marka u gudub marka ummada Soomaaliyeed baan siray la wadaag codka ku bashaar intii isku jiclaanaysay intii isku goorsanaysay waxa la yahay fasax dhageysto masha Allah masha Allah codkayga hal dhageysto lagu baashaalo especially over 50 wadadka waaweyn ma wakiilka waxa yiri ma fahmayeen miraha iyo marka hal dhageystaad leedahay maya inta la dhageysto oo loogu kaco oo waxan kuuri lagu raaxaysto waxan kuuri dhir iyo dhagaxba ummad dhan buu baabiyaa codkaagaasi asaawajalla waad mahadsantahay waana ku siiyay ikraamay caawada wadarkaysaayo adduunyadii horta saasay jacaylkaagu uu ka maqan yahay caawana waad igii guud halkan uu fadhiyay laakiin insha Allah bishan bisheeda iyo maalintan maalinteeda ayuu baynu halkan soo wada fadhiisan doonaa insha Allah soo maaha caaw maxaad inoo sidaa horaan kugu sheegay maxaad ii sheegtay hore nam haati daban kuula anigu waxaan soo ugu soo sheegay iska daayay halkan laftigeeda kaaga sheegay dhageyso hortay ku soo indhacdaan walaal macaan qof dhan oo la wareysan yahay dal loo hanjabeeytan ka hor maan arkin iyo dhageyso waxaan ku wariyay waxaan ku sido markaan qaado dhagahaaga yar ciid buuxna saad ku dhageysato aad ka hadli ka waxa la dhahaysan horaysinayna hadalku hayga dambe anigu dad baan la fadhaay hadda waan ku jawaabi karaa Cabdiraxmaan oo sidaa warba ka dambeeyay dad baan la fadhaa ayaa anagu cidna lama fadhano walaahi jirriyo waxaanun jacayl ku diblo Oh
heestan wixii horeba qubay noqotay wixii horeba bi adduunya kala rog caawa jacayl baa taa inoo qaadsiisay iminka ma isfahanday si fiican oo sharaf iyo karaamo leh hayga degdegan baa kulahaa waxaynu isku fahanay me markaa waxaan diiday inaan hadlo qaybta hadalka inantaasa igaga qaabilsanayd moogtay haye iyadaa nin daayay briyaan iyadaa tidhi inoo wada maya may hadal iyo hugunba kari maysid oo waadiga waxaan ku jacaylkiiba kaala hadla haye heestan yaa sameeyey karaane heestan waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo aar jaamac baa sameeyey abwaan garee london halkan aanu ka salaamayna abwaan salaamaya aar jaamac miiskana furan la tumaya isagana abwaan salaamaya haye codkuna waa adiga codkuna waa miskiinad yareyda laxankuna isla waa reerkaasun reer jaamacaar waa reer jaamacaar intaba haddaba halkan aanu ka salaamayna heestana waa hees macan codkaagiina dee waa adigii kulaba codleeyey maadaama ayn jacayl ku jirin waxaan isidhi walaashaa ha ka nixinine bal hees jacayla u qaad iyo daawadayaasha inagu xidhan iyo daawadayaasha nagu xidhan
واتهاي مركلة يفانسكينا يفانسكينا ملك سوتشي وقالنا شعلة إسك كين دا داودا أيام حن ينو حن لله إسك داودا مساكين تيار رايو عس عس إسك صحي ديدك إذيك الله يدين عميرايا أنا هالك قد اسمني آدم بعضو تمي وهذا محين وشوقنا ولا يضا اللوغنا نقول لي عرها الله عرهن بسا عرشوقنا هبين قول إسك صحي سي عند دوينهني فانسكيني أصحابتي انت بوقل انه انا داونا يوتيوب كمقعيدك قوري حاجات كبحده هنا يصبحا يدونك اذن مي هلكا تكتين ومحمشان يتقارسي وحن ليورتا انك وحي ميلها ميلة بذن بي قريجي لكن قلو ان كان با ميديا هاي مكيقه قهرريين ير ير باندي سو ير خليه المهم كان بعض الصبح ذا خليه المهم كان اللي باهن يهي اي باندي صبح يا هي ما والله اد بفرت خليه المهم كان لو باهن يهي وحلينا كلو هبينك وحويان هبينك جعيلك هبينك ملبك هبينك 14 فبراير ها oo halkan waxaan ku meeshan waa wada casaan halkaasan kaaga gudbay waxaan rabaa inaan bal xidigtan caawdin caaga fadhida ay u soo diyaar garowdi ee dharka asoo xiratay waxaan ku urtimi hindiga halka ka sii deesay kolle hadhoobay koodanaya waa buruke waxa ilaahay ku sii raxmaanka ku gudeeqay ya tarreerkiin kuma yasaa utimo qurux badan gabi geenba halka waxa ka keenay ma dhadheer wule ma sha Allah ilme hindi iyo xamaal idin yaraa miyaa Soomaalida hindida madmado ميا لدي رضا صاحبات هاي فانك هاي ما تسوق الشيء فانك تواني قنبا فانك سوق علي بسنك يا سيداد عصبت هاي of course تدك عصب الدون كالوتش علي ما شاء الله ها توتسن تواني قن سوق علي بسيس دي ذات بسيس دي ذات سوق سوق أفر بلاد سوق أفر بلاد يا لبا بلاد ما يا بل وحوي شم بلاد بفنكا وجرا شم بلاد بفنكا وجرا جيبي جيبي عليك هي ها فريش يا با فريش حتى بعد لا فيق ودك لو بعنا ما واحد ليده كسو قشرت مس واحد بليي انا هيستي هورتا ايغو هريسي ماركا سو غلي فنكا ان وحي اهيد هيس اسو عسبونيسي هيستوبيا هيستوبيا كسو غلي فنكا اوف عليك هي هيست تمي هي وحا قاداي فاطمه طور هيستي وحي اهيد ديرا وددويي ودان كنا فوغاي والبهار كوكولولا هستاب كسو غلي تاسات كسو غشي او واحد كسو بيروداي واوينكا اناد عود ليد هيساسا لاغو غرانيا مخا كوغو خيغي لبا هيسو اني الله يهبا ايغو خيغي هيسا كوتو انتي كوبي هين شنتا سنه شنتا بلوت شنتا بلوت ان سدح هيس او ميدنا كوبي تاهي لبنا اني ان ليهي باسو بخي ان شاء الله بشان غودهيدنه ده فيديوال عصب كمين سون إيه ما دام عاوة إيه تهبين كتجعيل هاي ولا لا هيس تجعيل كترجمي سبعة وده تاوة هيد على علي ورقد الله دي رأيو خالي هو إن كالد دك دك هيس صد عاوة إنو ودي ليشي ما شاء الله برتاد إيقاق تالي مركلت وينين أمي ده بوكسين هداتا هاي أحد يقونا بيركولا يا هاي Banana
leeyahay diwaan habeen jacayl heesumiye iska soo daba dhacayaan dadka codad wanaagsana dadka qurux badana labisyada qurux badana arla qusatay en sahra moog waxay ugu tiri hadalka ma jecli anigu waad ogtahay laha alamayahay yaan la ila hadlin heesuna la ila laakiin loo soo noqonayaa meesha aanu dabcan joognaayay halkanina waxa weeyaan oasis lunch ayaan joognaa en muqaalada quruxda badana waxaad naga socon doontaan deyaa kala london kala kiciyo oo london saa u kala haga waa Cabdiraxmaan Somali production company-ga ayaa duubaya igla show dabcanna waa aniga halkan fadhiyo london jooga en de barnaamijku wuu sii soconayaa bal mar kale aniga nagu ciliyo sahra sahra hadal waxaan ku wari markii hore hees baad igu tiri laakiin waxaan rabaa inaan bar su'aal ku weydiiyo inkastoo aad igu tiri su'aalaha waa nacabay bal laakiin bal soo daaway horta balcaa waa jacaylka tan ku dhado tilmaan oo sahray bal tilmaan markaad heesaa jacaylka qaadaysina waa adiga qiirood waxaan ku leey saas inaad duuleysan kuna socdo walaal fadhiisee jacaylku waa nolosha hadan ku qiimeeyo in yar sawir waxaan ku sawiri karaa wax wanaagsan kalgacal de adigoo farxad dareemayo de jacaylku waa nolosha jacaylka kama maaranto jacaylku farbadeeyay jacaylka waa laga maarmo anigu su'aasha kuma weydiin waa laga maarmay waa sheekada dadme jacaylka tilmaan badan jacaylka hadaa sawirtid baan ku wari waa wax sidee horta jacaylka hadaan sawiro wax weeyaan waaw waaw ha laakiin wax qurux badan wax qurux badan da waa inaad macnaha waxa codshaqo isku baabayn saaranay labadeen isku dumban saaranay saaray hadii laba qofalka lagu soo taal guurad kana adu ku jecel yahay ku dhimanay kana dewaaba kii aad u dhimanaysay oo labadaba isku mar la soo taago keebad raaci lahayd ka jecel aniga ayaa raaci lahayd ha absolutely ekraan aad iguna bal mikrofoonka igu dhumay hoogni de ka jecel waligay baan raaceen agtiisana mareen ana waxaan aaminsanahay qofka i jecelay isaga dantiisa gaaray oo markuu i jeclo way igu qancayaa magaranaysaa laakiin da anigu ma jecelay ma ku qancayo marka daqiiqadna haatee minidna ha ahaatee qofka aan jecelahay un ba raacayaa hadda naftayda diraali gelinayo naftaada waad ku qancinaysaa ka ku jecel laftirkiisa maya meel laguma qancin karee ki rago laba saar sahray dhanka heesaha aynu ku noqono marka sahray caawa maxaad kale inoo sidaa inu halkaa kaga noqo inayaho dushada laygu daadshay malabo horan kugu daalo kuma dayn karaaye ya salaam caawa waxaan ku rimidayna daes cabdiraxmaan oyn wada jacaylaysana caawa soo maha
waa tahay mar kale saad noola socotaanba waa habeenkii farxadda iyo jacaylka ee sanadkuna dee waa sanadkii koronaha waxa weeye 2021 habeenkuna habeenkii jacaylka ee dee waxa weeye 14kii february waa 14 february london baa quusatay caawa heesaa halkan ka dhacay adduunkii oo dhan way u quusgooyeen fanaaniinta halkan ila fadhiya waxaan rabaa walaashay mar kale soo dhowo baan ku leeyahay dabcan barnaamijka kulley gebagabadii buu inoo soo joogayo dee caawa dhan halkan haddaynu soo fadhino maxaad iyaad halkan uga faa'iidaysanaysaa oo aad is leedahay caawa aniga dhanba jacayl baan la saqsaqsanahay moogta sidaadaba sidaydaba jacayl baa ku haya markaa jacaylka adduunka ay haya haye caawa maadaama jacaylkaaga ku jooga caawa oo inagala soo dee lama garanayo lama garanayo macnaha ummadaas meelahaasu iska joogaa ummadan oo dhan bayna wada jecelahay dream boy baa la dhahaa ma ilaaha baa ku ilaahay la og dawaka bal waa mikrofoonka iigu dhiib cabdisaqow caaqilka waxaan siday waa lu goynaysaa maxay weydiin lahayd oo kale waxaan ku weydiin lahay oo kale cabdisaqow kuu soo gaabiyey caaqilka fankaa tahay taaqilna waa tahay maxaa la yidhahda dagaalkuna wuu kaa soo horeeya caawimiyadan kuna habeenka jacaylka inay tahay annagu odayaal baa unahay habeen walba jacayl bay noo tahay idinka haddaa habeen kale leedihiin annagu odayaal baa unahay habeen walba waa noo jacayl haye intaa isagaa naga reebay marka waxaan leeyahay jacaylka dhabta ha waaro haye dadka jacaylka feega jilana waxaan leenahay ilaahay idin war ka daaya aad iyo aad haye marka waxaan leenahay ilaahay idin gargaaro
ayaan wada salaamaya dhammaantood hooyadii aad baan u salaamayaa aad u jecelahay walaalahay dhammaantood wakaas annaguna dee intaad gaadhay waanu gaarsiinay safarna waad nooga timi markalena waxaan ku leeyahay insha allah barnaamij kale isku arkayna caawa habeen farxadeed baynu saragnay oo london isku aragnay adoo safar nooga yimaaday ikraanay bal ikraan mikrofoonka igu dhiib miskiinada yar kolay dabcan heestan isku soo noqon mayno heesa markaas saasaynu u dareereynaa haye hees kala dabcan inoo haysaa ha haye heesta yaa sameeyay heestan waxa iskale awan aan aad iyo aad salaamayo cumar oo jaamac ba la yidhaahdaa hees kale heestan aban ku salaamayo cumar oo jaamac dewaka waaw maasha allah iyada halkan uga faa'iideysanaysaa iyo caawa habeenka jacaylka iyo farxadda waxaan leeyahay hooyo I love you yeah haye masha allah hooyadii macaan waxaan leeyahay love you hooyo maana walba aniga waa maalin aan ku leeyahay love you it's not only today and waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan daafiisa waxaan leeyahay jacayl wanaagsan waxaan salaamayaa haajigay waxaan salaamayaa ku yaraa guriga ka yimid waad iska fahmi doontaan waxaan idinku salaamayaa askartii jacayl wanaagsan idinku salaamayaa ciidanka xaafada waxa salaamaya saaxiibadeen aad u jecelahay Samira Haashi kulan bay joogtaa saaxiibad baan ku salaamayaa baan ku leeyahay walaashay aad u jecelahay saaxiibadiisa iyadana shushu aad baan salaamayaa shukri een asxaabteeda iyo inta de badan ee aad qalbiga ku haysid dad badan aan ku hayaa jir hadaan ku tiriyo alla yaa ku keenay abwaan Khaali Cabdi Yusuf meenana waan salaamayaa abwaan kaabaaninta teedina aad baan salaamayaa asxaabteedii oo dhan hortaa iyo family iyo friends meel kasta ee dunida joogan waxaan leeyahay jacayl wanaagsan waan idin jecelahay adigana waxaan ku leeyahay ku jecelahay jirkay waa bar xanaaq rabi mikrofoonka hadda adiga aamusi lahayn ma aniga ha oo aad igu soo darteen kaamaba tii karee maxaa dhacay baa sweeyaan sawena mar walba ku xusaayo ogtahayna an laakin caawa wax weeyaan barnaamij ma waslaynayna ma no is xusaynaa saw bixin qalbiga iyo niyada laaftan ka jiclay aniguna walaashay karaanay een dadka waxa tahay deefankooda aan surin jiray markaan dee joogay Afrika dee aan surin jiray ikraan niri horta soo maxaysatay how many times baan ku dhigay wala in badan badan ku tiray aniguna how many times baan ku dhigay hal marno kaalay oo waliba aniga halka joogay gartayda iyo gali jirtay markaa ikraanay qalbiga laaftan kugu hayay waligaa waxaan ahaa dadkii faaniska ku ahaa ku jeclaa heesaga laakiin caawana sibna waanu fadhina sahra sidoo kale asxaabtan igu cusub een kulli heesasan ayaynu kaga baxayna aniguna halkan waxaan idin ka salaamayaa walaalahay sahra iyo ikraan iyo een farta iyo cabdirsaaq iyo oo halkan ila joogo aan leeyahay de waan ku faraxsanahay caawinaan saragno dhamaan inta studio ah inagu la soo cabdirahmaan Soomaali qaybta xagaahayga horeen cabdirahmaan Soomaali ana soo socday because dadku cabdirahmaan tagay maanta dhan hayeen moogtaan marka waxaan isla saaxiibka dad si gaarna saaxiib baan anagu nahay marka u yara gabaan isla cabdirahmaan walaalo onku jecelay walaalkay ba tahay madaxad noo saaran tahay kamarad intay dhaaftay kameramaanka kameramaanada eriyaday baanu ku bixinay socosiyay orod ku eriyaday yaa amal gulan oo salaamaya idii carurteeda oo dhan dawaka adiga iyo haa waan salaamayna aniga waan salaamayaa maan cabdiraxmaan aan si gaar ah dimuqaladintan wadankan joogay aad bigacay walaalkay aad maatay reerkeenina waan islaahayn sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaashay amaal guuleed oo iyadana deed aan waxba suurtagal lahayn mataantaydii iyo adna walaashaa bishaar baan iyadana iga maqnayd iyo dhammaan khabar horteena fadhiya daa uu siyaare iyo intaba oo sagal maxaad ku ilowday iyo sagal mustafa نور فرح لا اله الا الله محمد عيسى سيونس عاد سبي جوغان سغل مستفيد يلي عبد الدقني دمان انت وان سلامينا فاميليغي هويده اننتيده يرا ولالهي دمان يا انت اتقانا يا محمد كيغا هلكنا ليهي سند كان دي سند كيسا ان شاء الله انو نغو هلكن عافمات قبنا وحن كغه بخي دونا هيستا ولاشي اكران عراله اي كوسو غبغبين دونتو واتايم
ما أنت معلمك معلمينك واحد كوري بقر كي ميسيشن كي ميسي جي معلم كي جي أذا جي جي وما أنت بقى اللي حاجة كده وحول دعمنا تتكلم أنا